wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Hassan Maxamed Gaafadhi iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Boosmiir Maxamed oo soo gaaray gobolka Sare iyo waliba barasaab kuxigeenka gobolka Sare oo si wada jir ah ula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo saaka ka dhacay deegaanka Ciiriyaan waxaana wasiiradani ugu horeyn uga warbixiyay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Sare barasaab kuxigeenka gobolka Sare ahna ku simaha barasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan waxa ka jira iyo dhibaatooyin ka jirtaan aad bay idin damqaysaa oo kisa gaaray idin damqaysaa hawl badanna waad ka qabateen haddana way ku soo dhaweeynaa shaqaaqada yar hadda soo korodhay shalay saaka soo korodhayna ilaahay waxa ka baryayay inuu qaboojiyo waa labadii cid isugu xiga yara sida habar lamaan kuwa la yiraahdo kuwa kalena waa iska habar lamaan labaad waa labadii isdalay oo isku waalidka ahaa abti iyo wiilkiisi weeye ilaahay inaga qaboojiyadana wasiiradan ayaa iyaguna ka hadlay shaqaaqadaasi kasoo cusboonaatay deegaanka Ciiriyaan iyagoo sidoo kalena ka warbixiyay ujeedka socdaalkooda dhan baa joogta afarta koonama dadkeedii baa jooga insha allah waxaanu filaynaa halkaas inay sidaa ugu khayrka badan inuu ugu dhammaato hase yeeshee reer sanaag laga waayo maayo horumanaya maraad balwad bay noqoto waa tarmid kale ragga ka bilaabantay insha allah waxaanu sugaynaa taara kasoo hordhicmayna horta madaxda soo maraysa saaka in la kala joojiyo baanu ognahay saaka aroosi horen ay wax ka bilaabmeen Ciiriyaan ciidanka kala joojiyo ciidamada dowladda kala joojiyo markay soo gaadheen laba reer sanaag naanu waxaan leeyahay dagaal cidi kuma dhalata waa lagu dhintaa waxaan leeyahay caqliga ku soo noqda siyaasan iyo maalayacniga weliba laysku dirayo iminka labadan laleeyahay uu istiray waxa la waxay isku dilay saaka ma garanayno hawlaha nabadda ayaanu saakana usoo gaadhnay degmada Ciirigaabo oo aynoo weheliyaan weliba shaqooyinkaygii wasaaradeed jadada socodka iyagu intaa ayuu ku kooban yahay aad bay u fiican yihiin beer fiican bay marayaan waa ka wareysaano koliba shalato waa la isu dhaariyey maantana hawlihii rasmiga ahaa baa la gelayaa ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa inay hawshaasu ina ka dhammaato suuq qurux badan inoo ka dhamaato iyo wixii kale jiray ee gobolku inay ka dhamaadaan. Si kastaba ahaatee, colaadan kasoo cusboonaatay deegaanka Ciiriyaan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay ergo fara badan iyo wafud wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ay ku sugan yihiin degmada Ciilafweyn halkaasi oo ay ka wadaan howlo nabadeed. Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, Badcas TV, Ciirigaabo.